marka aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan weerarka caawa lagu qaaday maqaayadda Banaadir Beach ee sugunta aan idhaahda xeebta Lido, iyadoo wararka halkaas naga soo gaarayaana ay sheegayaan in weli WD weerarka halkaas ku qaaday qaarkood ay weli gudaha ugu jiraan halkaasi. Tababaraha idaacadda kulmiye Cabdulaahi Suldaan oo isagu wararkaasi la socday isla markaana ka agdhow ayaa waxa uu hadda si toos ugu jira qadka taleefanka. Haye Suldaan, bal wararkii ugu dambeeyey ee weerarkaasi caawa lagu qaaday maqaayad? Waa mahadsan tahay Cali Qumeyne, adigii dhegeystayaasha radio kulmiye. Mar aan sida usii fogeyn baan isku dayay inaan tago wax ka socda, inkastoo ay ciidamadu diideen in la gudbo. Goor fiidkii caawa waxaa qarax uu ka dhacay xeebta Liido, goob oo hoteel ay ku yaalaan, gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Coconut, agtiisa ama meeshii hore loo aqoon jiray kawaanka kaluunka ee Liido. Qaraxaas waxaa la sheegay in gaariga intuu suqaxeen koor ay shaksiyaad ka degeen, kadibna ciidamada ay sirsaaseeyeen oo gaariga uu sidaasi ku qorxay. Khasaare rasmi ah lama faahfaahinin, balse saraakiisha amnigu Caliyo waxa ay sheegeen in laba dumar ah meydkooda lagu arkay bannaanka meeshii qaraxu uu ka dhacay. Sidoo kale intaas kadib markii risaasi xoogani ay dhacday oo ilaalada hoteelada ku yaala xeebta ay risaasi kala duwan ay rideen si markaasi aan loogu soo degdegin ama dhankooda aan loo soo aadin. Hadda wararka ugu dambeeya marka waxay yihiin in gudaha maqaayadda lagu magacaabo Banaadir Beach gudaheeda ay risaasi ka socoto, oo la sheegayo in ugu yaraan saddex ka mid a dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay maqaayadda gudaha ugu jiraan oo ay ka dhex dagaalamayaan, sidaasoo xitaaba saraakiisha dowladduba ay sheegeen. Marka haddii lasii xuuraansaday, waxay sheegayaan Caliyow in aysan suuragal ahayn dad sidaa usii badan oo gudaha baarka ku jira, maadaama qaraxu markuu u dhacay dadku ay kala carareen oo ciidamadan hore sida la sheegay ay fuujignaan ugu jireen. Marka hadda warku waxuu yahay in rakoobeysan ay baarka lagu magacaabo Banaadir Beach gudihiisa ay ka dagaalamayaan oo ilaa saddex lagu qiyaasay. Saraakiisha dowladda qaarkoodna ay sheegeen inkastoo ciidamada amnigu aanay ogoleyn in goobta loo sii dhawaado oo xub badan laga keeno, haddana dad badan oo goobta cagahooda kaga soo baxsaday oo aan arkay waxay ii sheegeen in risaas ay dhacayso oo mataqaanaa ciidamada iyo kooxaha weerarka soo qaaday ay isrisaasaynayaan. Khasaarahan ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Haddana xaalku waxuu yahay in weli ciidamadu ay u hardamayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen. Shit.